wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u qoone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeere adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyaa allay leedahay aryaadaha kala maanay dadkan iyo qabiil qabiilay isu dilayaan haye kuwa kaloon qabiilahayna waa sii dilayaan haye ayakna damir mar ay ku kala joogsadaan haye tuqow kala celisana ma leh marka anigoo dhan ciilan la darxumaysana habariga wacbaha ka murugoon haye dadku marka khilaafku ka bato oo ay waayaan wacyi wanaagsan lagu hoggaamin waayo aqaliga kaluma waa islaayaan waxaysan u baahnaayna waa qabtaan fiira dheer iyo aqil garasho foojigan fakarkii duqowda fendada lagu daweyn jiray ma fayooba maanta waa faaruq madaxi aqliga nafna fasax ku maqan yahay warka eedan fahmi hadii la ka faduuliye mal isfeera maanta farta farta lak jawaabe oo teeganta war xilligii farta la iskala hadlay waa la iskala tagay xilligan TM qarax wada buglus ku siinaya arya anigu TM iyo qarax gaalama hadlayna dadkan iyo qabiil qabiilkii sudilaya iyo odayaasha fiirsahayaan ka hadlaye imaqla wariya tagaalka xaraale siyaasad baa kula maan baa leeyahay qabiilad kaliya ma war aqiida ama la xariirtay siyaasad kaliya xitaa ma war dagaalka shabeelada dhexe naftirkiisa faraha gudanaa leeyahay arroyo warkaan hayga dhex gelinaha dad baranaatiino kuwa geedaha hoostoor isku dilaya xabad ma dhaantiine imaqla geed hoostis waa barroyo waa lagu gambadaaye barxad cad baa la isku laayaadaro maandow aniga qof kalaad ii maleeyso waygu ajarantay adeerka miihiyeho dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daweehe dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daweehe haye waraadeer oday wax kale celiin soo ma dhawaan odayaashi siyaasiyiin noqdeen xilbanaanada ayaga soo xula warshiga Cali Wajiis khayr Allah siye wuxuu yiri dadka isdilaya waxay ka faa'iideeyaan dagaalka abaar diin la'aan iyo walaal la'aan buu yiri waruntii soo hara waxa loo yiri walaalihii culoobe iblis geliyo aynaanka ee arun bilaash loo qabiyo dulinka aadeysta calaf kood layeen meel kale loo cawilayay cirku umada oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye waxa la aynada muuqdo oo cimil wadaagaane iscaafiya asaara jirtii shay cuquba leh war intii shiiqu sheegay unbaad ku gabayday waxba kuma aadan darin mid kale ku darayo wuxuu yiri madaxdii dalka ee shacabkii ismari ayagana la mari ee yaad matali ood maamushin warlankii meeliyo andaran habaara maamulayaan magaciyo dhulkay ku macaashayaan saasa masuuliyadda hareed war rais wasaar qeyr xal qodobad kulul baa jeediyay yaa u soo karkarshay he war waqtiga uu karkariyay naga dhageyso wuxuu yiri isbedelka socda hadii aad ka kululaateen waxa ka daran midka soo socda adkaysi ayaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan mushaarka ciidankeena markii hore waxa dhiibay jiray imaaraadka mareykanka iyo dawladda kale balse haatan canshuurta qarankeena ayaa laga dhiibaa ciidanka waa la sii mushaarkooda inta cabanaysana waa kuwa aan wali la diiwaan gelin mana noo sinna askarta furinta ku jirta ay dhimanaysa iyo kuwa waxba qaban war ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri shaqo la xisan lama ogola iyo askari adeerkiis daw joogo anigu waxaan lihilaa gardarrooyinka farabatee geyska lagu haayo haddii aan go'aan madaxdiyay maanta laga gaarin oo aan garawshiyo la helin gobiya xaalkeeda gabalkee dhaxyo dowladnimo waa gabaabsaday ilaahu ha naga gabaawsiin war dowladnimo wax lagu waayay lagu heli maayo isbarbaryaac aryaadaha war ma haysiina wasiirka arrimaha gudaha cabdi sabriya qarafaana ka warramay wuxuuna yiri federaalku dhibaato iyo isdhinac rooro nagu haya waana inaan samaysanaa sharci kala xadida awooda maamul goboleedyada qabyaalada iyo fidnada isgarab yaacaysa ma haddaad keenta qabyaalada sharci loo samaynaa arya wax qabyaalada weeyo qalbigeenna ka mayra qarafaan ma hayaa isagaa shir qabtay war ra'iisul wasaar qeyr wuxuu yiri maamul goboleedyada tababar ayaa loo furayaa tubaha qaranka ayaana la baraya tiktoonaba mid mida mida hore k
قوم يا الله دها دولته فدرالك ايده يا تبرهي هورتا ور دولته جبوتي وهاي تري ايدنكا سوماليا تبرهينا وليبا وحان برهينا يرادين سدا قراخيدا لوغ هورتغو marka anu wa yaabay habana bartama xume ya jabuuti baray sida qaraaxida looga hortago war oday fadhi labdan la fudud jalleere war liyaa qaranimada bartay war taliya booliska Soomaaliya wuxuu yiri waxaan dhacay adduunka dhan ay ka dhacaan qof kastana waxaan u tababareyna inuu naftiisa ilaaliyo taliya military guba wuxuu wira aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka oo hal baabuur isla saaran aan qarax ku siganna luga feejignaan abni majirto yiri feejignaan abni no injirna runtiisu may baabuur ko iska aruri inta saraakiil ah war feejignaanta laga waayay taliyayaasha ciidanka yaa laga rabay awl war taliya military gu markuu sagtamay oo ogaaday inaan feejignaan amni jirin arada waxaa leeyahay naftiis gaba naf kale ma kalkaalo ornim baaxadkiisa wuxuu ku labalamay in hoteelki 20 sano ka hor ku aroosen ay dalxiis u tagaan kadibna haaski ay mashquulshay oo isaga hoteelki uga hormaray kadibna wuxuu damcay inuu haaskiisi fariin u diro nambarkii baa inta ka qaldamay ay fariintu waxay u dhaacday naaginta ninkeedii geeriyooday haaskiisi ka soo laabatay markay fariinta aragtayna way suuxday fariintan waxay qornayd xariirti waan sama tagay meesha aan joogin aad bay qurxoon tahay maadaama jimaha safar soo tahayna dar badan soo qaadan kulayl ayaa jira arow yaadan ino jimaa dhimada soo ka aalay waraanu waxaan la yaabana Ismaaciil Umar geel markuu xamar yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Hargeysa ka degay marka maxaa isku soo aadiyay war Eritrea iyo Djibouti miyana khilaaf u dhayn war yaa tartanka geeska Afrika wey war madaxweyne farmaajo markii uu la kulmay Abiy Ahmed iyo Ahura Kenyatta Imaaraadku waxay waan musabbiixay war gadaasasa magordaasana golo gubitay gudiroor yaa leere war Abiy Ahmed maanta qadar waaday faan ma la socday war yaa dad banana tiina noo kala wada meeshaan war yaa magaal ariga la hagaayay dadan ka joojiyay degasta qabyaalada idin qaribte quraan miya idin qaba